مدحه جمهوريه سومالان مدن موسى بيحي عبدي ايا waxay u kicitmay wadanka sutaga imaraadka carabta halkaasii oo madaxweynuhu martiqaad rasmi ah ka helay waxana ka warbixiyay safarkaasi iyo ujeedada ay ugu baxay madaxweynaha Soomaaliland wadankaasi afayeenka madaxtooyada Soomaaliland maxamuud jaamac warsame waxana hadalay raxmaan raxim madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxaya wadanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta madaxweynaha iyo wafdigiisa oo socdaalkooda shaqo uu muddo qaadan doono waxa uu safarkani salka ku hayaa xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya wadamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo wadaaga xiriir siyaasadeed iyo xiriir ganacsi isla markaana ay ka dhexeeyaan hawlo horumarineed oo aad u waaweyn wuxuu safarkani dirdir gelin doonaa xiriirka ganacsi ee xiriirka soo jireenka ay ka dhexeeya labada wadan insha Allahu tacaala wixii warare ee dambe ka soo kordhana waxaanu idinkula soo wadaagi doonaa markaanu gaadhno dalka Imaaraadka Carabta iyo soo noqodkeyga oon faahfaahin dheeraad ah siin doono aad iyo aad baa u mahadsan Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo.